بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن دا وضيال ميلو لبا جوكتين كنا سو دوا دا ورك استار ودين كغي امانا يحرون تيسا مغالا دا لندن عاون وحايدين سو جيدين يعني غوا عبد الرحمن يوسف دا عاد بل سماركو وركو سو دوا دا خوضا بدا ورك اوغو دور كرون مدحوين كو حقين كبود لان ايا ما انت حاريك كجري ودا لامي اه او كو تالا مغالا دا قروبه taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadii xabsiga Hargeysa ay kaga baxsan gaareen maxabiista. Shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo wada dagaal ismaaya ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa ayaa shacabka Soomaaliland la tukaday salaadii roobdoonka ahayd ee ka dhacday magaalada Barbara maanta. Iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya Cali America ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee dadka Soomaalida ay ku heysato waddankan Kenya. Intaasina daawadayaal waa qodobadii warka ugu door karoon. Haatana ku soo dhawaada isaga oo faahfaahsan. Madaxweyne ku xud taas oo ay ku baarayeen madaxdadka waddanka Kenya ku jooga jacarada. Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa maanta xariiq ka jaray wada laami ah oo ku taala magaalada Garoowe. Warbixintaasna waxa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Kaysa Muuse Cali. Wadadan u dhererkeedu gaarayo ilaa 500 mitir isla markaana hormarta xarunta maamulka dawladda hoose ee magaalada Garoowe ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay, waxaana maanta xariiq ka jaray ku xigeenka madaxweynaha ahna ku simaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar. Xariiq ka jarida wadadan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada baarlamaanka, madaxda maamulka gobolka Nugaalkan degmada Garoowe, iyo qaybaha kale ee odayaasha dhaqanka Puntland. Xubnihii ka qayb galay xafladdan xariga looga jarayay wadada laamiga ah ayaa dhankooda tilmaamay in talaabadani ay muhiim gaar ah u leedahay xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gudoomiyaha maamulka dowladda hoose ee magaalada Garoowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa TV-ga caalamiga Star u sheegay kadib ahmiyadda gaarka ay u fadhida xariga jarida wadadan, isagoona dhiirigeliyay dhaqangelinta sharciga isticmaalka wadooyinka. Shanta boqol mitir waxaa maal geliyay hay'adaha JBLG-da ku midoobay degmada ayaa hindisaa iska lahayd. Waa performance-igii lacagtii loogu talagalay maxaa la yidhaahdaa abaalmarinta degmada la siiyey. Ka hor waxaanu furnay wadada Islaan Maxamed. Wadada Islaan Maxamed sidii looga shaqeeyey ayaa waxay u ahayd abaalmarin. Isticmaalka wadada sharciga wadooyinku waa dhisan yahay, dowladdu hadda cusub maaha, laakiin fulintii baa asala in la helo. Fulintii ayaana ka maqan taraafikadii, ciidamadii wadooyinka iyo shuruucdii wadada in la fuliyo ayaa muhiim, laakiin sharci ahaan waynu degsan yahay. Madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Cami ayaa ka soo koow hirgelinta dhismaha wadadan laamiga ah, ku dhiirigeliyay in hay'adaha qaramada midoobay ee ku bahoobay degmooyinka Puntland ee TBLG hirgelin doonaan wadooyin dhaadheer oo gudaha Puntland ku yaala. Mashruucan oo JBLG ay sameynayso filaynaana kuwa badan oo noociisa inay sameeyaan. Wadadani maanta waa 500 mitir, laakiin waxaanu jecelahay kuwa badan oo ka dhaadheer in ay sameeyaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa sidaa horumarku inoogu bilaabmay insha allah biidnillaahi tacaala inoogu jiraya, wixii karaankiina hadday nabadgelyada tahay iyo haddii ay xitaa dhaqaalaha tahay. Mashaariicdan may ayan keenin qolooyinkan international community keligood ma keenin, dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose intuba lacag bay ku leeyihiin runtii la bixiyo oo loogu talagalay. waxa weeyaan qaybta inaynu qaadanayna, waxaana jeclahay inaynu qaab la xaadle si aynu mashaariic ka balbalaaran kuwan hadda maanta laynoo keenayo aynu helo. Wadadan laamiga ah kadib ayaa sida madaxda dowladdu ay sheegeen waxaa u degsan qorshayaal kale oo la doonayo, sidii wadooyin caynkan oo kale looga hirgelin lahaa qaybaha kale ee xaafadaha magaalada Garoowe. Kaysa Muuse Cali, telefishinka caalamiga Star, Garoowe. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadii xabsiga Hargeysa ay kaga baxsan gaareen maxabiista. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye Xasan Maaldidir.
تليها جود عيدا مدى أسلوب تسومالي لأن سرية جود محمد حسين فارح حيرنا وأو مركي جور رئيسي كهلاي دعدي حبس قد حي هركيسة كاس أو محابيس أرجع حسي يبرع بدات أي كجب حسن كارين حبس قد حي مجال ده هركيسة مسترحيرنا waxa uu sheegay in taliskiisu ay gaareen go'aan ah in isbeddel lagu sameeyo ciidamada asluubta Soomaaliland isaga oo hadalkiisa ka bilaabay siday u dhacday dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxa uu yiri urushkaas wuxuu ahaa in xabsiga wuxuu ahaa xabsi maxima albaabada iyo sidii loo sameeyay iyo loogu talagalay in magarunta laga sheego aday la xitaa lagu galin karo laakiin kor looga iman kulan waa dhexdeeda baaridi way socotaa hubka galay leey waa galayna waxa bustoorada uu wax meesh ku dhuntay lagu qariyay sigsa lagu qariyay baaridi wixii macluumaad aan islimnaa oo soo urursay dhidan ku ururnay waxaan jeclahay inay baaridaas noqoto wax dadka loo soo bandhigo si ay dhidan ay mataqaana ka fiirsatay dadkan waxa weyn ninki dambiga la kulay cadaalada la horgeeyo tusaale aan lagu qaato waayo anaga waxaan ahayn bangiga dawladda bangiga midna waa lacag من هو بنجد الوهي وعن ودني مم هرمركي إذا كان هو كبحه طبعاً كي هراء ولو بدو رغم خدم به إني محبيس ورحلان إني وحبرتان إني مثلاً هر الله صعب ما هل ما أنت وما دنا يوم نجيب في أنا ما فيلين إني أضيب نقول تري محمد حسين فارح حير أنا وحى وشيء جاي إن خلاضات كي كده عاي حبس قد حيه هركيسة ويهي mid 10 oo ah ciidamadiisa iyo isagaba kaas oo laga baran karo buu yiri taxadir gooni ah iyo indha meel fog wax ka arka suubtana waxaan leeyahay in ka ajisin oo aan noqonin nimo ku gudooda maxabiista maxabiista xaqoodi sidii loo leelanayo dareenkeenu sidii uu ka sirreenaya laakiin waxaanu ballan qaadayna waxbarashada aan ku bilownaan wadnay ama haato in faradi haato aan bulkeetiga haato wax haato in hadafkii xukuumadda ay nafartay inaan horow sii wadno waxa weeye khaladkaasna aan dib dambe aan u dhicin oo aan qorumad qaadnayn aan la nimaano niyad wanaag iyo mor heer sare ilaa waxaan ku baraynaa ilaahay shaqadeena ugu asturo umadana waxaan leenahay dadaalkay ka daadimayna aan sugno aan ka warsugno baarista CID-da waxa ay keento waxaan jeclahay waxa lagu la gasho in talaabo laga qaado anana aan dib ugu sugu sameyn doona xabsiga aan noqon doono mar dambe mid ay dhacdo oo kale ay dhacdo bartamihii bishan abril ayaa isku day si weyn loo soo abaabulay oo ay kaga baxsan gaareen maxaabiis burcad badeed iyo argagixisa ah xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ciidamada Soomaaliland iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay qabqabtaan kooxdan oo baastoolada ku hubaysna iyaga oo hal askari dilay qaar kalena dhaawacay xasan maalidar star tv Hargeysa shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo daga Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay isla magaaladaasi warbixintani waxa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Mas'uud Cabdullaahi kulankan oo qayb ka ahaa kulamo nabadeed oo ay magaalada Kismaayo ka wadeen gudi dawladda Soomaaliya u xilsaartay xalinta khilaafaadka u dhaxeeyay laba beelood oo ay wax u dhaxeeyeen ayaa maanta waxa uu ka dhacay hoteelka Tawakkal ee magaalada Kismaayo kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya wax garad haween iyo marti sharaf kale Ugaas Cumar Xiiray iyo Nabadoon Cabdi Warsame Guruux oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in la iscafiyo isla markaana laga wada shaqeeyo nabadgelyada gobolka horta maysa dhaxfadaan ama sawad kala fadhidan ee idinka naga feecano maanta hore waa rag ugu kala fadhiday ama waxaan rabnaa waadna maqlaysiin waxaan rabnaa maanta wixii ka bilowda inaan gabdhaha iyo ragga u tartanno kii nabadda ku hormara tartan baa inoo furan xaajo ma furna waan tartamaynaa diyaar ma u tihiin nabadda iyo walaalnimada iyo dadka wada dhashay in isku soo celiyo oo ehel la noqdaan u tartamaynaa ma diyaar ma u tihiin nabadgelyada bataqaanaa si buuxda oo aan kala harlahayn loo qaatay hadii la yakuru ya habad joojin iyo nabadayn iyo insha Allah ta'ala adi cadaalad in ciidamada banaanka jooga ee intaan ka dhashay
لصو حريه ولا كيلو أيضو أيان غرقة على يجيس جار لوفيرني وأي أنت أنا إتهاي أنت إيه كم غنت هاي أيه قال أيه مقيهينه أي سوق هيان xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xamse Sheekh Hussein, xildhibaan Sisi iyo masuuliyiin kale oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadgelyada. Annaga u baahan mar horena waa ay haddana waa idan leh dad walaal ebaatihiin nabaddu haweenka u baahan caruurta u baahan dhalinyarada u baahan odayaasha u baahan deegaanka u baahan taaqa u baahan dalka u baahan waxaan idin sheegayaa haddii ay jubbaland nabad noqoto oo aad midowdaan oo aragtidiina ay ahaato horumar ay ahaato waxbarasho ay ahaato dhibaatadan ma saarnaani karne sidii looga bixi lahaa waxa Soomaaliya oo dhan baa nabad heli doonta haddaan hawshaas idinku aad u kacdaan inaanu guuleysano insha Allah ayaan rajaynayaa diilaayo ehelkeedna waa tihiin hadda ka horna waad samayn jirteen haddana tii ayada inaad samaysaan sidoo kale xubno ka mid ah haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada isla markaana ay qayb lixaadla ka qaadan doonaan sidii nabadda gobollada Jubbooyinka iyo Gada ay u sii waari lahayd waxa dhibku ku dhacay waa annaga waxa gablamay oo gurmood baa waa annaga waxa ninkeedii la dulaasay la qaaday waxa ay tahay kuwa badan ba hadda meeshan fadhiyo asay qaaray waa gabdha waxa halkan fadhiya kuwa dhan oo cayroobay oo dhuxul gala ama garan muxuu ahay wax la mid nabad haday jirto waxay u dhan tahay gabdha waxaan dhihi lahaa raggan mansab bay ku ordayaan hadday hadda garbaha garbasaaraha inaad u ruxdaan ayaga hawl baa u taala hawl gooni ha u taala war annagu nabadda inaan ka shaqeynaa dantana ku jirta hadaanu nahay gabdho kulankan magaalada Kismaayo waxa ka waday wafdi uu xil saaray inay dhameeyaan khilaafaadka ka jira gobollada Jubbooyinka asagoo raisul wasaaraha furay shirka madaxiisi hore Mas'uud Cabdullaahi Aadan Star TV magaalada Kismaayo halka aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa telefishinka Star oo idinka xaruntiisa magaalada London madaxweynaha Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa ayaa maanta shacabka Soomaaliland kala qayb galay salaadii roobtoonka ahayd ee ka dhacday magaalada Barbare warbixintani waxa magaaladaasi nooga soo diray wariye Xasal Maalidir madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddexdii maalmood ee u dambeeyay ku sugnaa magaalada Barbara isaga oo la sheegay inuu safar shakhsiya ku joogo magaalada Barbara ayaa maanta shacabka reer Barbara kala qayb galay salaad roob doona iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu kala qayb galay shacabka reer Hargeysa salaadaasi roob doonta ahayd salaadan oo lagu tukaday goobaha salaada ciidda lagu tukado waxa saaka guud ahaanba fasaxaha dugsiyada waxbarashada oo salaadaasi roob doonta loo fasaxay waxana salaadan ka soo xaadiray guud ahaanba shacabka reer Barbara shaqaalaha dawladda ugu horeyn waxa salaadaasi intii aan la tukan dadweynaha reer Barbara wacyi iyo waana la xiriirda alla ka cabsiga iyo baryada Ilaahay goobtaasi uga jeediyay qaar ka mid ah culimada reer Barbara iyaga oo sheegay in waxyaabaha roob la'aanta keena ay ka mid tahay xilliga oo bata kadibna madaxweynaha Soomaaliland ayaa shacabka reer Barbara ee salaada roob doonta ah isugu soo baxay halkaasii kala hadlay isaga oo kala qayb qaatay baryada Ilaahay ee la xiriirta roob la'aanta madaxweyne Siilaanyo oo safarkiisa uu Barbara ku joogay uu ahaa mid aan noociisa hore loo arag ayaa aad la isku weydiinayay maalmihii u dambeeyay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho iyada oo markii horena aan war badan laga hayn socdaalkiisa Barbara waxa uu madaxweynuhu muddadii uu Barbara joogay uu si xidhiidh ah u tagayay badda oo uu ku dabaalanayay Xasan Maalidir Star TV magaalada Hargeysa
sidoo kale ayaa waxaa laga dugtay salaada roobdoonka magaalada Boorame. Waa kan mar kale xasan maldidir oo warbixintaani inooga soo diray halkaas. Allahu akbar. maanta oo ah maalin sabti ay bishuna ay tahay 26 Abriil 2014 iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland ay iclaamisay in la dukado gobollada iyo degmooyinka oo simaada dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland salaad roob doona. Haddaba kumanaanka qof ee kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka oo dal ayaa si weyn isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Boorame, iyadoo bulshada reer Boorame ay salaadii roob doonta ay halkaas ay ku tukadeen. Waxaa halkaas ugu horreyntii bulshada kala hadlay sidoo diinta iyo awqaafta gobolka awdal mudane Sheekh Xamud Axmed Nadiif waxauna yidhi: ilaahay ducada Allah inoo aqbalo insha allahu tacaala. ilaahay ina jasiina allah idi siiyo adcuuni aan istajib lo ilaahay baan barya allah inaga aqbalo ilaahayna allah u toobad keeno idin wanaaga alla isbaro walaalayaal ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala halkaa maanta aynu isugu nimid ee ilaahay darti u nimid inuu ilaahay subxaana watacaala ina ajiibo. Wasiirka beeraha Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole oo maanta salaadii roobdoonta ahayd kula tukaday bulshada reer Boorame isla markaana halkaasi ka hadlay ayaa waxa hoosta ka xariiqay: ilaahay inaga aqbalo, ilaahay inaga aqbalo, dadku hayse saamaxaan, hayse saamaxaan, ilaahay aan barino. waxa weeyaan roobku, waxa weeyaan roobku biyuhu waa nolosha, biyo la'aan nololi ma jirto, geedo bixi maayo, xoolo jiri maayaan, dadna jiri maayo. ilaahay amniyadeenna aan ka degno mid keliyaata oo waa nolosheenna roob, biyahana ilaahay markuu roobkayna siiyo yayna noqonin kuwo beri aan ka raadana. wararka aan ka helayna degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolkani awdal ayaa waxa ay sheegayaan isla markaasina ay tibaaxayaan in si weyn looga tukaday salaada roobdoonta, iyagoo aan qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka tuulooyinka hoos imaada gobolka awdal aan khadka taleefankan kula xidhiidhnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in si weyn loogu tukaday isla markaana lasugu soo baxay meelaha salaada ciidda lagu tukado. si kastaba arrintu ahaatee, waxaa maanta oo dhan dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland haato degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn looga tukaday salaada roobdoonta, iyadoon ilaahaynan ka baryayna inuu ilaahay noo aqbalo salaad ducadaasi. maxamed xasan ismaaciil shir beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorame. weli waxaan ku guda jirnaa wararkii roobdoonka. magaalada Hargeysa ayaa iyadana laga tugtay salaadii roobdoonka. waa kan mar kale xasan maldidir oo inoo faahfaahaya. salaad roobdoon ah ayaa maanta laga tukaday gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, waxaanay salaadani timid kadib markii roob la'aan iyo kulayl dhanka cimilada ah laga dareemay deegaano u badan bariga Soomaaliland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliland toddobaadkiina dhaafay uu soo saaray war saxaafadeed uu dadweynaha Soomaaliland ku dhiiri gelinayo in laga qayb qaato salaada roobdoonta ah. ayaa maanta garoonka Hargeysa Stadium oo ka mid ahaa meelihii salaada lagu oogay. wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi oo isagu halkaa tujiyey kumayaal dad ah oo ka mid ahaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa uu salaada kadib soo jeediyey ducadan: wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajihi aطayibaat aلطaahiraat umahaat almu'miniin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi اddiin. nastaqfiru اllah. ayuha alaxbaab walaalayaal, maanta waxaan isugu soo baxnay inaan ilaahay barino subxaana watacaala, sunnihii nebi maxamedna raacno. maantaoo kale amba xilligan oo kale markuu roobku raago waxaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam inoo jideeyey inaynu soo baxno oo salaad roobdoon la yidhaahdo ay tukanno. salaadda ciidda ay ugu eeg tahay sidaa arkayseen baynu tukanaynay, dabeetna khudbad buu nebigu la kacayay sallallahu calayhi wasallam. markaasuu dadka waaninayay, dadka wuxuu sheegayay, dareensiinayay, ilaahay col inalama aha, ilaahay subxaana watacaala col inalama aha, ilaahay waaba inu abuurtay,
رحمن بو يهي ونحرس بدن يهي إلهي سبحانه وتعالى إلهي وحدونا ياون إنه دريق ونمريي آينو مرنو جيتكو إلهي سبحانه وتعالى استيحا آينو مرنو ما انتوك هلا مكساس الرب كور راقو وحالا سكو صوبحا بنان نظر وحالا سكو صوبحا نورك بنان وحالا موشيا باساسد بالا موشيا وحالا موشيا باهي بالا موشيا إلهي با سبحانه وتعالى قعما له صهر صدا إلهي با سبحانه وتعالى توبت كينا استغفارت الله بضيا انتا مكلا سمايو إلهي سبحانه وتعالى وصوت داد يا ربك حسن مالي در ستار تي في مقالة دهر كيسا dinjiraha u fadhiya Soomaaliya Kenya cala America ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ay ku heysato wadanka Kenya warbixintani waxa ay noo diyaariyay wariye Maxamed Cismaan Bidaar aan magana safiir ku soo dhawaa Star TV waxaad iga warbixisaa xaaladda Kenya iyo waliba Soomaalida bari ugu dambeysay lagu xirxiray xabsiida ku yaal xaafadda Isli aan ayaa dambe wadanka Kenya waxa ka socday howlgalo ay wadaan ciidamada amniga ee wadanka Kenya taas oo ay ay ku baarayeen matxaan dadka wadanka Kenya ku jooga shacdarada oo haddirtan dad badan Soomaali ah ayaa la qabtay oo hadda anaga waxaan ugu soo geynay statement iyo laba qofood madaxa marjada taasi ku qofood kuwaas wadanka Kenya ku jooga shacdaro ayagana codsaday wadanka Soomaaliya wadankooda la geeyo kuwa kale oo farabadan oo ilaa 200 ku dhaafaya oo watay kaarka qaxootiga iyo waxa loo yaqaan alien kaarka ayagana dowladda Kenya ka codsanay in degdeg loo sii daayo waan la sii daayay qaar waxaa lagu daayay magaalooyinka qaarna waxaa la geexeeyay qaxootiga mataqaana dhaab iyo kakuma dowladda Kenya waxaan ka codsanay kadib markaan soo booqanay meesha la yiraahdo kasaani jeegam iyo sheeshamada kale ku yaala magaalada Nairobi iyo meelaha kale dad sabab Soomaali oo ku xidhnaa maalmo badan in dadka dhaqso loo baaro loo kala bixiyo ciddii dambi aan lahayna waraaqo saxiyana dhaqso la sii daayo cidda kalena mataqaana loo sii rabaan wadankooda loo celiyo marka taas way dhacday haddana waxaa hareeray inuu sheegay jimee shanayto ilaa dad gaaraya 100 ku dhawaad in aad ay xireen la kala saarayo oo dagaal bixinayo waatay aan mudane safiir aan arintaas aan ku gudi jirnaahe waxa aan waayada ugu dambeysay waliba bariyay ugu dambeysay xaafada sidii laga sheegay xabsiidaas in dhibaatooyin aan loogu geysay dadkaasi aan qaxootiga Soomaaliyeed arimahaasi maxaad kala socotaa adigoo safiirka u fadhiya dalka Kenya iyo Soomaaliya waruwaye aan waa dhibaatooyin fara badan baahista xiriir qaxootiga gaar ahaan dadab iyo kakuma oo kakuma hadda jiraan oo ay dadku u dhibaataysan yihiin wadamada deegaanka iyo waan kala hadalnay dadka Soomaalida oo baxsada ah iyo cid wadana ayagana baaq baa u dirnay in ay si degdeg ah dadkaas gacan siiyaan marka waxaan rajaynayaa in loo gargaaro dowladda waa tahay marka ugu dambeyntii marka mudane safiir xaaladda haatan ay ku jiraan dadkaasi Soomaalida ee loo wada in loo dib loogu celiyo in dalka Soomaaliya waa xaalad noocee ay ku nool yihiin maadaama bari ugu dambeysay booqasho kala duwan aad ugu tagayse walaalad ku dhaadaysiin moqruuga madaxaana moodka ay marka ay isticmaale dadka kale waxay ugu jiraan si waxay u jiraan dadka oo ku meel gaar ah qaar way laabteen qaar kalena hadda taan ayay diyaarnayeen marka in ilaahay ugu bareynaa in madaxaana wadankeena uu nabad ay wada naqato say uu laaban lahayn dowladda Soomaaliya oo ka shaqeynaysa dadkan gudaha lagu celinayo waa tahay in aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane safiir adigoo in aadan kaga mahadcelinayn warbixintaasi ku saabsan xaaladda Soomaalida ku nool xaafadda Islii gabi ahaanba xoriyaha qaxootiga ee dalka Kenya waa tahay daawadayaal warbixintaas ayaa warkeen caawa ugu dambeysay waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad intaan warkaan warkiis ku kulmeynaan waxaan idiin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo una diyaar garowa faallada warka